magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa maanta waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka iskaashiga dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo furitaanka shirkani ka hadlay ayaa madaxda dhiggiisa ku soo dhaweeyey madasha shirka iyo magaalada Kismaayo oo markii labaad shirkani martigelinaysa. Madaxweynaha maamulka Puntland ahna gudoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo shirkani daahfuray ayaa ka hadlay ajendaha shirka iyo waxyaabaha shirkani ay ka filayaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa dhankooda shirkani ka hadlay. Ugu dambeyntii waxaa shirkani lagu sagootiyey ergaya gaarka ee xogayaha qarmada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Michael Keaton, oo waqtigiisu uu dhammaaday. Maanta waddanka Soomaaliya markaan dib ugu noqono dhowr iyo labaatankii sano wuxuu marayaa marxalad fiican oo steps la soo qaaday oo laysoo gaadhsiiyo xadhig isku dhiib, waxaa la yidhaahda ciyaarta xadhig isku dhiibkii maanta uu stage soo marayo. Waxaa la faran ay tahay dowladda federaalka oo ayadu mas-uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya maanta ay saaran tahay, iyo madaxda halkan fadhida dowlad goboleedyada oo maanta iyagu matalaya shacabka intiisa badan ay ku dhacayso. Haddaynay jirin in laga wada tashado oo laga shaqeeyo waddanka xaaladda uu marayo iyo wuxuu soo maray iyo siduu yahay, waa arrin keeni karaysa waddanku inuu xaalad burbur siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan intaba dib u galo. Sidaa daraaddeed, haddaynay jirin wada shaqaynta iyo iska warqabka iyo xidhiirka ka dhexeeya mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladdu federaalkii iyo hogaamintoodu ayna qaadanin hogaamin ama qiyaado raashida ah oo tii looga baahnaa, waxaa lumaya wax badan oo aan isleeyahay waddanka waxbaa looga qaban karaa ama xaaladiisa waxbaa lagu samayn karaya. Soomaaliya marka nidaam bay qaadatay, nidaamkaas waa nidaam federaal ah, waa nagu cusub yahay oo baranaynaa, laakiin waxaa la rabaa si niyada in loo qaato, in la isku ixtiraamo, la iskuna soo dhaweeyo, laguna wada shaqeeyo mas-uuliyadahaas sistamku uu nafarayo. Khayraadka dalka soo galaya, macaawinada dalka magaceeda lagu yar xagee aadaa? Ma aad dalka ma wada gaartaa? Yaa qaybsada? Canshuurihii sistamka canshuuraha ma lagu heshiinayaa? Canshuurteebaa u haraysa dowladda dhexe, teebaa gaaraysa dowlad goboleedyada, midebaa local ah? Yaa sidee loo qaybsanayaa khayraadka dalka iyo canshuuraha ka imaanaya dalka intiisa kale? Qaabkee loo qaybsanayaa inaanu ka heshiinaa u baahannahay? Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay eheladooda dhacdadii duraad ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhacdadaasu aniga si gaara ayay xanuun iigu leedahay, sababta oo ah dugsiga Howlwadaag waa meeshii anigu aan wax ku soo bartay. Dhibku meesha uu ka dhacay iyo dugsiga Howlwadaag barxadda u dhaxaysane ku soo barbaaray oo wax ku soo bartay. Horteeda ugu soo hooyey inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo laysla tegay inuu samareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu bedeleen xaaq waa inuu baxaa kelimad la yidhaahdo, waxay u noqotay halhayska madaxda federaalka waxa weeye xaaq inuu baxo waay. Warada xaggee aada odag waa kii dadka soo dhaweeyey. Soomaaliya dib u heshiisiin waa u baahan tahay, laakiin dib u heshiisiin ma dhammaato, waana in ay dib u heshiisiinta meel kasta iyo labadii wada socotaaba labadii heshiisiin karta inay heshiisiiso. Heshiisiintu waxay ku timaadaa labada qof oo la heshiisiinayo. Haddii midkood samro waxba ka hagaagan, haddii midna samri waayena waxba kama hagaagaan. Waa waxa halkan la gaarsiiyo weeyaan. Dhibka Soomaali ka jira haddii la soo koobo, anuhan aaminsanahay waxa ugu dhibaato badan amni la-aan waay. Kuwa dowladiidka oo dalka ku fiday dhibaatooyin badanna ku haayo, sidii loola dagaalami lahaana ani hadda ma dhihi karo, looma jeeday, laakiin laisla fahmi la-yahay. Oo sidii loola dagaalami lahaa kuwa dowladiidka ummaddan dhibaatooday oo rafaaday oo kala irdhowday, sidii kuwaas looga fujin lahaa inaan isku aragti laga noqonin. Marka waddan dhan hoggaankiisii iyo amnigiis haddii laisla heli waayo ma hagaagi karo. Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laisla heli la-yahay, isku aragtiya laga noqon la-yahay. Dowladda federaalka mar aysan waxayni waa jirta, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ahayso,
in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo shabaab inay la diraan maalin walba afarta koono waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso, horeyna raashin u siin weyso, daawo u siin weyso. Marka maxayna tusaysaa marka taas? Wixii adoo hore haddaan dhihi jirnay lama hayo, haddoo la hay haddii la bixin waayo, maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa in isku aragti laga hayo shabaab si loola dirira.